abaanduuliyii hore ee ciidanka qaranka Somaliland ee guutada 93-aad ayaa sheegay in ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inay la wareegeen goobihii ciidanka qaranka Somaliland ay kaga sugnaayeen deegaanka Ceelbo oo ka tirsan magaalada Baran. Abaanduuli Xuseen Xaaji Yuusuf oo khadka taleefanka kula soo xiriiray TV-ga caalamiga ee Bulsho ayaa waxa uu sheegay in deegaankaasi ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada Puntland, waxaana uu taliyay uu ka waramay xaalka ciidankii la qabsaday. Waxaana uu yidhi, walaal waa isku fiicanahay, waana doonnahay deegaanka halkaa xoogaa waa kaa khaldan waxay sida kaaga khaldan tahay oo Baran maaha, meesha waa Ceelbo. Laakiin waxay hoos tagtaa oo ka tirsan tahay degmada Baran bay ka tirsan tahay. Waxaa ciidankii 93-aad baa ku joogay oo halkaas joogay saldhigga kulahaa saldhigga ugu horreeya laga qarabayo Ceelbo, laga qarabayo oo dowladdu ka qarabayso jamhuuriyadda Soomaaliya ka qarabayso buu ahaa 1992 ciidankaasi waa ka qarabaynaa. Wax hore soo farageliyey iyo ciidamo hore laga soo farageliyey iyo wax hore laga qoray midna ma jirin Puntland, markaa mudadaha soo haweysan jirin ma ayaan jirin xiriir fara badan iyo wadahadallo fara badan iyo wax ayaamaha basocolayay wax ayaamaha ka basocolayay baa adigu jiray oo aa dadka hubdhaqaar lala shiray oo magaalada lagala shirshiray oo loos looga shiray ciidanka intii mas-uuliyiinta markaa oo ahayd adigu ilaa xalay unbay hawshaasi soo gabagabeeyeen oo soo dhameeyeen. Saakana ciidanku isagoo aanba iska dhigan oo suuqa badankiisa ama magaalada jooga xeradii oo ciidan yaroo 20-aad waxaan gaaray joogaaniin baa la yimi oo ciidan tignika iyo gawaari fara badan sida Puntland ayaa yimaadeen. In markaa intaliya in maxaa khasaare ka dhacay markaa markay ciidamada la wareegeen in xeradii ciidamada ciidankii xagga joogay qoryihiisii hubkiisii waa gurtay, ciidankii suuqa joogay hubkiisii iyo qoryihiisii dhammaan oo gurtay. Inuu halkaa ka dagaal galaa buu ku talagalay, xasaas badana waa dhacday oo yaasha dhex galay odayaasha magaalada degmogoobay oo dadka jooga meesha joogay baa dhex galay ciidanka iyagii oo intii dayadada aan meesha ku shaqalahayn ama la qorin ama aan hawshaada day shaqa kulahayn waxba ka ogeynin. Inaanu ku dagaalano xeerda baanu ku talagalay, inaanu ku dagaalano baanu ku talagalay, odayaal baanu hortaagan, odaanka wale alaanka od ciidankii odayaal baa hortaagan. In markaa taliya imikaad wax kad ku sugan tahay? Anigu waxaan ku sugnay Ceelbo, haddaan kala meesha kala hadlaya waa magaaladeyda iyo saldhigga meeshaan joogo iyo Ceelbo baan kala hadlayaa. In markaa xeradii ay ciidamada Soomaaliland ku jireen hadda yaa gacanta ku haya? Hadda iyaga gacanta ku haya ciidanka tignika ay keenaan Baran kala yimaadeen iyo ciidan ay kala yimaadeen xagga Puntland kala yimaadeen iyo tignika fara badan baa joogta. Annagana waqti kinaga oo loo joogay, annagana waqti kinaga oo loo joogay ama gaadidaho loo joogay ma jiraa ba yaraatee ma jiraanin. In markaa hubkii ay xerada ugu yimaadeen ma ciidankii kala qabsaday? Hub gaadid umaynga waqti kinaga loo joogay, marka horeba ciidanku tignika ma lahayn oo tignika uma joogin, ama gaadidka kaashaamada dagaalku uma joogin meesha, ciidanku uma joogin. Laakiin ciidan baa joogay iyo qoryahoodii small armiska ahaa, waxna qoryahoodii small armiska ahaa way haysteen. Wixii meesha xerada markaa joogay oo qoryahooda haysteen hadda waa taa meesha ugu yimaadeen oo adigu xiriir kala sameeyay ku oo ilaahay waa qarabasanayna. Markaa shacabka deegaanku ma Puntland bay taageersan yihiin mise Soomaaliland? Maya, boqolkiiba markaad u fiirsatid adeegtid weligoodna way ahayd, waa la yaqaanaa oo dadku fiirado dhimi wayman jiraan. Hadda maantida oo tabahtaliyay saldhigga 93-aad baa ka tegay oo gobolka 3-aad baa ka tegay. Inta sidaa boqolkiiba 99 waa Soomaaliland baciir oo dadka iyo shacabku ahaayeen. In markaa taliya markii ay xeradu qabsadeen ciidamadii Puntland, tallaabada ciidanka Soomaaliland qaadeen maxaa ka mid ah? Waa ciidanka Soomaaliland inagu gacan xagga ka timaada, xagga isaga nooga timaada ama taakulo nooga timaada xagga dowladda maanu hayno, weli maanu hayno, ama saldhigga ama gobolka weyweysanaag nooga ceergaalo nooga timaada, weli maanu hayno. Laakiin ciidanka iyagii kaleto meelo gaar aan hadda ku jirna oo isku aadan joogna oo isku urursana. In hadda waa sidee xaaladda deegaanku markaa? Wallahi xaaladda deegaanku hadda yaro deganta odayaashaasa gacanta ku haya, laakiin ma fiicno, runtii ma fiicno. Xagga kana dee gaadidii iyo gawaarid baa hadda saan filayno aan xiriir kala sameyno nooga yaqiya. ilaa hadda markaa maxaad xiriir la soo samaysteen xaggii Soomaaliland? waa la soo samaynay waa media ciidanku la deeshada iskuma lahaa, laakiin mediyanu ka hadlaynaa wixii xiriiraha waa la soo samaynay, waa loo qaawsho. ilaa hadda maxaad wax jawaab haysaan? jawaabtu ma xuma, waa noo fiicantahay, jawaabtu waa noo fiicantahay, aad iyo aad bay noogu fiicantahay. aad iyo aad baad mahadsan tahay. daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xuseen Xaaji Yuusuf Axmed, taliye hore ciidamada maxaayadee deegaanadaasi. aad baad mahadsan taliye. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.